مهرتي دوا مهرتا نقدم بس لو يقانو بلو بلو حيدين كانت ألعاب فربدن ألعاب تاسون عيد أو تلقرني عرور ألعاب تلو عياري ألعاب تي حرقة وحن أدي أدوي بيا عضرطة وحن إيديا أوكل وحل على وحي ونكسن مولك عروبا مول أيا وحا مهردها كويا لا أي سميين قيمة دميس عندون تا انتا كهر سن بشاب بركيسان رمضان مناسبة شاع انتا قيمة دميس تان أيا وحا هالكاسي كهل دي عبد الرشيد موسى آذن إيا سيدو كلا قار كمي دا مسؤولين تا مهردها كويا لا مول كان إيا قيمة دميس تبالاران سميي أيا هاي عبد الرشيد موسى آذن ودقن اسمها عروبا مول كنامي دا كان عستي دقن اسمها عروبا مول dadka degan caasimadda Hargeysa ana waaxigeed waxaan ku soo dhaweynaynaa qiimo dhimis ballaaran oo 15ka cishee dambe Ramadaan aan u sameeyney dadka degan caasimadda Hargeysa ana waaxigeeda taaso moolku iibiyo dharka noocyada dharka kala duwan dhamaan dadweynaha ana waaxiga caasimadda Hargeysa waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan moolku waxa uu ku yaalaa carwadii hore Hargeysa oo qoyga tiyaatarka ismuhuna waa magaciisu waa Curuba Mall waxaan ku leenahay ku soo dhawaada dhismaha Curuba Mall anoo ku hadlay afka shirkadda Create Free Estate gaar ahaan Mall Curuba Mall waxaan ugu bisheenaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa wax gooda in la idin sameeyo qiimo dhimis aad iyo aad ballaaran oo la idin qabanayo mall-ka weyn ee casriga Curuba Mall kaasoo la idin ku talagalay shan tumaga cishee dambe Ramadaan qiimo dhimis taas socon doonta ilaa iyo habeenka ciidda waxa halkaa in la soo bandhig doonaa alaabo kala duwan sida dharka carruurta, dharka dumarka, dharka ragga iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee kaliya Curuba Mall. Dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland waxaan idin ku soo dhaweynayaa moolka Curuba Mall. Moolkan waxaad ka helaysaan alaab aad u casriya, alaab quality leh, alaab original leh. Waxaan ahay mid ka mid ah mulkiilayaasha meheradaha ku yaala Curuba Mall, moolkan Curuba Mall. Meheradaydu waa meheradan naga dambeysa loo yaqaano Bullo. Bullo waxay idin keentay alaab fara badan, alaabtaasoo ciidda ugu talagalnay caruur, alaabtii lagu ciyaarayay, alaabtii xaragada. Waxaan u malaynayaa inaan idin ka haqabtirnay alaab kastoo doonayseen ka bulsho ahaan. Bulshada reer Soomaalina waanu soo dhaweynaynaa mar kasta. Waxaanu idin haynaa alaab quality leh, jaban, qiimo ku raali geliya leh. inshaallah mar kasta ku soo dhawaada gacmo furan dukaankana waxaa lahaadaa carwo amir barfunis wuxuu ku magac dheeriyay amir barfunis waa cadarada iyo kosmatiga dharka caruurta dharka dumarka wax kasta oo wanaagsan oo yaala oo aan ugu talagalay ciidkan barakaysan inshaallah waxaanu samaynaynaa qiimo dhimis aad iyo aad u fiican oo qiimo dhimis wanaagsan oo soo dhaweynaysa dadka waanan soo dhaweynaynaa dadka waxaan aad iyo aad u iibiyaa cadarada waxaan iibiyaa oo kale waxlaalo wixii wanaagsan karbedada gogosha maxaa kuu sheegaayo toobabka dumarka dharka caruurta cadarada laydharka akhriska laydharka akhriska ama laydharka guryaha ee hurdooyinka waxaan iibiyaa wax kasta oo dadku u baahdo saliidahan oo iyagana la yidhaahdo maxaan kuu sheegaayay rosemary oo nooc walba leh makeup kiile waa carwo dhan maanta waxaan joognaa waa Curuba Mall waxaan ahay carwooyinka Curuba Mall ku dhex jira meheradeeda horta waxaa la yidhaahdaa Muhiim Style haddaba waxaan idiin sheegaynaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ama reer Hargeysaba in Curuba Mall ay idiin keentay dharkii iidda oo tayo leh taasoo haddaba qiimo dhimisna ay idiinla socoto rag iyo dumar wiilal dumarkii waaweynaa wixiiba aad ka helaysaan meheraduhu ilaa 100 meheradood oo nooc walba idin keenad helaysaan hadaba waxaan idinku bishaareynaynaa inaad ka faa'iideysataan qiimo dhimista iyo alaabta tayada leh ee la idin keenay bulshooyinka Soomaaliland waxaan ugu bishaareynaynaa discount ballaaran oo ay sameysay carwada Legacy Clothing ee ku taala Curuba Mall kasoo horjeedka dhinaca Waqooyi ee tiyaatarka waxay idin haysaa maryo aad u tayo badan oo kala duwan maryahaas oo laga keenay laga keenay Turkiga iyo meelo kale oo aad u fara badan waxaan ugu talagalay bulshooyinka Soomaaliland in ay ka soo qayb galaan oo ay maxay ahayd discount ka faa'iideystaan marka carwadan waxaan doonaynaa insha Allah biidnillaah waxay soconaysaa bisha Ramadaan ilaa iyo iida inta ka horeysa marka waxaan leenahay ku soo yaaca maxay ahayd ka faa'iideysta qiimo dhimista maxay ahayd qiimo dhimis waxay isugu jirtaa maryihii dhalinyarta
dhalinyar tawaweyn ila daadeeda ila wixii yar yar iyo waxay leedahay iyo dhalinyar caruurta yar yar ila 3 jir laga soo bilaabay ila iyo 12 jir ila iyo 15 jir iyo dhalinyar kale ka si waweyn oo dhan macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo prepaidka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadina dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah